midowga Yurub ayaa warka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya oo lagu heshiin waayay xilli uu dhammaaday muddo-xileedkii madaxweyne Farmaajo. Qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda midowga Yurub Joseph Borrell ayaa waxaa lagu sheegay in heshiis la'aan la qabto doorashada dalka ka dhacaysa ay tahay arrin culays ah oo marnaba wax dan ugu jirin shacabka Soomaaliyeed. Wasiir Joseph ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafka hareeyay qabsoomidda doorashooyinka, ayna madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedada ay yeeshaan wada hadal xal loogu gaarayo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka. Heshiis la'aanta in la qabto doorasho ka dhacay Soomaaliya waa mid aad u culus oo aan dan ugu jirin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa muhiim in dhammaan ka qaybgalayaashu ay sii wadaan inay si wax ku ool ula shaqeeyaan si ay u heshiiyaan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka qaran. Hogaamiyaasha siyaasadeed waa inay sii wadaan dadaaladooda ku aadan hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee midowga Yurub. Sidoo kale, midowga Yurub ayaa madaxda dowladda ugu digay inay sameeyaan muddo kor sidoo kale lagu joojiyo isbarbaryaaca ka jira doorashada, isla markaana laga fogaado wax kastoo dib u dhac u keeni kara doorashada. Ismarwaaga siyaasadeed ee hadda jira wuxuu dhaawacayaa kalsoonida midowga Yurub ee horumarka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay xalliyaan ismarwaaga siyaasadeed ee khatarta ku ah mustaqbalka Soomaaliya iyo sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorashooyin, ayuu sii raaciyay qoraalka wasiirka arrimaha dibadda ee midowga Yurub. Beesha caalamka ayaa wado dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada ka dhacaysa dalka, iyagoo madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ugu baaqay inay mar kale wada hadal ka yeeshaan arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Somali News TV, magaalada Muqdisho.